Bartan et ya tu yana jirmad. Stag ura ura stag Ah, stag Bartan ajirmad. anyo harba xagar ba mashqo madaxweynaha ra. Ayna marta. Ah. Ay soo soo. Okay, maxan. Mudda isku soo ordayn la mesh wax ma jira ma day. Stag ura khamis weyn, khamis weyn stag. Ah. Ay. Stag tesota. Ana khod badara ana. Soo soo. Sira li awra. Stag ura telefon la stag alo onyo ya ku salaamana niyo telefon ka niyo ya meela u socday ya ninka askari ku baashaa da balka mesh fadhi irbaadiya arkaya fiiri fiiri arga ninka stag ura stag adig warka ma qoon la tay ataa la ku baashaa la ningo la akhar ma qawnik raadi adam ku dalwas soo laabana ku tusay oo ku baashaa la ningdi war ninka ewer way oo laawna arkaa ala jiir ka taqiya ah oo laabtay hor askari ku baashaa loo dalka ee feeri ah lugta gasho raadi inyo ah wallahi ninka ewer askari wallahi suk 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 aan fadhiistay markaan soo laabray ba haye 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 anaa wax ku yeelo way imaam dambo ey ku dhalawas quraadi istaagura kamirist istaag waraar waa rasko rasko xamdiina soo duwar waana ramidiya ma khane mad mesh hol gala gajirena waa orday waa orday waa kale